halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga RTN studio-ha uu ku leeyahay Hargeysa. Wararka kale ilaa hadda soo gaaray studio-hana waxaa kamid ah wafdiga dawladda Turkiga ee maanta gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka qayba wasiirka gaashaandhigga Turkiga, taliyaha ciidamada Turkiga, saraakiil sarsare oo ka tirsan qaybaha ciidamada ee waddanka Turkiga, iyo madaxa hay'adda TIKA ee qaabilsan arrimaha horumarinta ee iskaashiga ee Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wafdiga qaabilay ayaa waxa uu sheegay in wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Mudan Hulusi Akar ay kala hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya Turkiga. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahaa sidii dowladda Turkigu ay u sii dardargelin lahayd taageerada ay u fidiso Soomaaliya iyo inay qiimeeyaan siyaabaha ay ku sii horumarin karaan taageerada ciidamada qalabka sida ee dhinacyada tababarka iyo qalabaynta. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey kaalinta muhiimka ah ay ka qaadanayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida, taasoo aasaas u ah in ciidanka Soomaaliyeed ay buuxiyaan xaqiijiyaana ammaanka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socda Turkiga ayaa ka wada hadlay dadaalada dowladda Turkiga ee tababaridda ciidamada qalabka sida iyo sidii loo dardargelin lahaa dhisidda iyo kobcinta qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhulka, cirka iyo badda. Wafdiga ayaa dhankooda uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey, iyagoo xusay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay joogteynta xiriirka istaraatiijiga ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa saldhig milatari ku leh Muqdisho, waxaana halkaasi lagu tababaraa ciidamada xoogga, waxaana halkaasi ka soo baxay dufcado ciidamada ka tirsan oo imanka ka qayb qaadanaya howlgalka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib ugu xorayso ururka Al-Shabaab, degaano badan oo ka tirsan Soomaaliya.